Carrone, carrone, tarmeya chiro. Kufida ya tabashada, chirka gatini ya ere. Hadi humadi kutabtu, kutabtu. Hadi humadi kutabtu. Tabuhu kufa. La khan chire adiga qalal kugu tarroho. Tochana nefsi kugu ya hai. Sankuna tabarti sagabo. Talada afi mat kayo. Dabur raati almamoho. Atahaddi awali galahaw. No, Hanun, can you cover Sagali Yotoban? Wahana Malgilisi, Hayeda Care International. برنامج کنی و کمی در برنامه چه دانو تدابادی دیوگو رینی آن کیوگو رینی تدابات کیوگو ری بلونی و حدیالله راه دانا سعند دانا تدابادی دساس علا و حانو کجاهل دانا سگار برنامج کن عمبارین تحنون ک cover سگالی طبعاً اما حلای قانو استیگمها سید و کلنا عواقب تکذلن کرته استیگمها سیاما حنون ک cover سگالی طبعاً عمبارین تا گودهن یه وحیابه لحیری راه حنون کنی waxa barnaamijka igu martay dr saciid oo isagu barnaamijka horena naga qayb qaatay dr soo dhawow aad baan ku soo dhawaynay barnaamijkan hadii aad leedahay inta barnaamijkan socdo waxaad si toos ah uga qayb qaadan doontaan khadka taleefanka iyo dhanka whatsappka si toos ah oo barnaamijku uga socdo baraha bulshada ee kala duwan ee facebook iyo youtube marka dr hadii aan toos u gudo galno barnaamijkan waa maxay cambaaraynta ama istigmaha waxa loo yaqaan xanuunkan cover 19 inteenan u gelin cawaaqibta ka dhalan karta iyo sida uu ku faafayo sida loogu hortagi karo macluumaadyada la xiriira guud ahaan ha ahmed aad baan mahadsantahay markaan leenahay cambaaraynta cawaaqib xumada xanuunkan ama cawaaqibta ama inta badan fuquuqa dadka xanuunka qabo kala lagu hayo waxa la yiraahdaa waa fogeynta ama ku dacayadeynta qofka ee xanuunka inuu qaaday dirtii qofka loo dacay ama loo faquuqayo ama hadallo maxaa qofka uu dhibsanayo oo soo noqnoqonaya ama xanuunka laftiisiba in looga dhigo ay qofka lagu caayayo iyadoo af lagaaday meel ka dhac shariftiisa kala la isticmaalayo ayaa waxa la yiraahaa waa hubiya fuquuqa iyo cawaaqib xumada xanuunkan actually aan ku aragnay kana dhalan kara marka dr saciidow xanuunkan marka laga waramayo ma wax kaliya uu yahay in dad lagu fogeeyo mise waa maxay calaamadaha iyo astaamaha dadkaas ay yeelan karaan oo kala tusaalahan ma dad isku midaba isku diina isku dhaqana unba isfaquuqi kara mise dad aan intaasba wadaagin ayaa iyaga laftooda isfaquuq loo geysan karaa maya intaaba kuma xidhna dad aan intaaba wadaagin oon diinna wadaagin oon dhaqanna wadaagin ayaa isfaquuqi kara oo marka qaarkood sidaad xasuusato xanuunka COVID-19 wuxuu ka soo bilaabmay China. Way, wadanka Shiina. Dadna waxa la oran jiray 2019kii bilowgiisii ilaa bilowga dhamaadkiisii. Ilaa 2020kii dhamaadkiisii waxa la oran jiray qofka China ka yimid oo kale xanuunkii inuu sido bulsho ahaan caalamka oo dhan baa aaminsanaa dabcan. Oo muxuu ahaa haddii noqoto in adduunka oo dhan haddii noqoto wadamada inaga gaar ahaan Afrika oo dhan in qofkaasi marka kuma xidna dhaqan iyo diin iyo kuma xidna wuxuu ku xiran yahay waxa weeyaan qofka xanuunka qaada ayaa marka la oranayo wala faquuqayaayo xanuunkii laga qaada laga yaabaa dadka qaas oranayaan dadka qaar waxa laga yaabaa inay dacayid booga dhigaan qofka xanuunka uu qaaday daraadii marka doktora maxaa kamida dacayidaha ugu caansan ee laga faafiyay ama laga fidiyay xanuunkan COVID-19 ama coronavirus cambaaraynta ku noqotay ama cambaarta ku noqotay ee bulshaduna ay argagaxa ka muujiyeen oo kale dacayadaha laga faafiyo waxaa ka mid ah haddaan ugu soo horreysiino cuntooyinka qaar in la yiraahdo cuntooyinka qaarba laga qaadi karaa oo waxay sheegayeen dadka qaar inay yiraahaan waxaa laga qaadi karaa cuntooyinka borotiinka oo waxay yiraahaan beedka iyo caanaha iyo maxaa la yiraahdaa hilibka muxuu ahaa kala duwan sida hilibka lo'da iyo waxa la sheegay in marka laga qaadi karo ay dadka qaar sheegeen marka waa waxyaabaha marka la oran karo dacayad ahaan laga sabay xanuunka in habeerato waxba ka jirin waxyaabaha kale waxaa ka mid ah laga fidiyay xanuunka in xayawaanka qaar laga qaadi karo sida lo'da in laga qaadi karo riyaha aan dhaqanayn in laga qaadi karo dadka qaar waxba sheegeen geel in laga qaadi karo dacayadaha laga fidiyay xanuunka kuwaasaa ka mid ah waxyaabaha kale laga fidiyay xanuunka waxaa ka mid ah qofka xanuunka qaaday
inuu xanuunka muxuu ahaayey badanaa xanuunka loo dhintay iyo waxyaabaha laga fidiyey bay ka mid ahaayeen. Waxa la sheegi karaa inaanay totally waxaas waxba ka jirin oo dhinac markaan ka eegno dadka xanuunka uu ku dhaco 80% waxay la yimaadaan calaamado sahlan in yar oo ka mid ah ayaa laga yaabaa inuu naqas ku qabto oo ay u baahdaan oxygen lagu xiro oo isbitaalka lagula tacaalo muddo la dhigo ay u baahdaan. Marka waxyaabaha xanuunka laga fidiyey waxaa ka mid ah dacayadaha laga fidiyey tallaalka laftiisa, tallaalka xanuunka oo la yidhi hadduu qofku tallaalka xanuunka qaato waxaa laga yaabaa xanuunka lafteeda inuu muxuu ahaayo qaado ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofka xanuunka qaaday in maxaa loo baahan yahay imika in laga tallaalo ayaa imika la soo jeedinayaa. Marka tallaalka dacayadaha laga faafiyey waxaa ka mid ah inuu isaga laftiisa xanuuno kala wato, in curyaamin uu keeni karo, in muxuu ahaa isaga laftiisa madhalisnimo keeni karo, waxyaabahaan waxba ka jirin. Marka sal iyo raadka aan lahayn totally ama guud ahaan laga sheegi karo xanuunka waa kuwaasa marka ka mid axmed aan soo qaadan karo. Waa hagaag doctore imiko kale dad fara badani marka ay ka waramayaan xanuunkan COVID-19 waxay sheegaan in aad uu u faafayo marka ay noqoto wararka laga sheegayo ee ku tiri kuteenta ah iyo fikradaha qaldan ee laga aaminsan yahay cambaaraynta xanuunkaas ama istigmaa xanuunkaas. Waa maxay sababta uu xanuunkan COVID-19-ku uu cambaarayntu ay markaba ugu dhegtay ama ay u qabsatay? Sababta ugu weyni waxa weeyaan xanuunkiiba wuxuu noqday international ama adduunka oo dhan, caalamka oo dhan ayuu hal mar wada gaadhay. Marka xanuunkan wuxuu saameeyey adduunka oo dhan buu saameeyey, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay xagga isku socodka adduunka ayuu saameyn adag ku yeeshay. Marka wuxuu noqday xanuun caanka ah hal mar 2019 dhammaadkiisii caanka noqday, dunida oo dhan buu noqday, oo qof kasta iska daa dadkii waaweynaayeen waxgaradka ama dadkii waxbartay, dadkii muxuu ahay waaweynaayeen guryo joog ahaa, dadkii miyiga joogay, dadkii magaalada joogay, caruurta yareed ee dhallaanka ahayd, inaan qof kasta garanayo maanta coronavirus wuxuu yahay ama COVID-19 wuxuu yahay ama coronavirus wuxuu yahay inaad si fiican u garanayaan. Marka taasa waxay keentay inay noqoto waxyaabo mararka qaarkood laga dayo madadaalo, waxyaaba mararka qaarkood laga dayo marin habaabin ku saabsan muxuu ahaayey in laga maadsado xanuunka laftiisa, in dadka xanuunka qaba oo kale laga sameeyo dacaayado muxuu ahaay si dadku u helaan oo kale aragti badan oo kale, in la daawad videogog oo kale. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa inta badan ka qayb qaataan dad dana gaare le oo ama siyaasadeed leh ama shaqsiyadeed leh laga yaaba inay ka qayb qaateen. Marka waxyaabaha fudeydiyey inay faafaan waxaa ka mid ahaa marka in la isticmaalo baraha bulshada ee bulshada ku kulanto, sida Facebook oo kale, WhatsApp oo kale, Twitter oo kale, waxyaabaha marka ama TikTok oo kale, waxyaabaha noocaasa ayaa muxuu ahaayey ay ka mid ahaa siyaabaha. Waxaa kaloo ka mid ahaa in heeso badan laga sameeyey axmedow oo ku saabsan xanuunka iyo qaabku u faafo muxuu ahaaye, oo mararka qaarkood aan ku habboonayn in muxuu ahaay warbixinta noocaasa, sida qofka qabo oo kale fogeyntiisa oo kale heese ay ku jirtay noocaasa ayaa ka mid ahaa waxyaabaha dedejiyey in coronavirus-ku uu noqdo waxyaabaha cawaaqib xumada ama muxuu ahaay fuquuqu uu noqdo meeshii ugu sarreysay gaadho si fudud weliba waqti gaaban. Doctore, ma la odhan karaa maadaama xanuunkani uu cusbaa xog fara badanna aan laga haynin, sidoo kalena dee dadku marka ay arkaan dad cabsanaya ama waxyaabo gaara ka cabsanaya lafteeduna inay xanuunkii kor u sii qaaday oo dadku fikraddii qaldanayd ee ay ka aaminsanayn ay sii korodhay ama ay sii laba jibaarantay? Dabcan ha, waa la odhan karaa, waxa la odhan karaa xanuunku mar hadduu cusbaa oon warbixin badan laga haynin oo xataa dadka khubarada caafimaadka ee xagga infectionka ku takhasusay, xanuunada la isqaadsiin karo ku takhasusay oo kale, haddii aan ka hadalno warbixin badan lagama haynin, wuxuu ahaa un xanuun dabcan wuu jiri jiray. Xanuunkani xanuun cusub maaha, laakiin wuxuu u jiri jiray isagoo nooc fudud ah oo aan haba yaraatee faafitaankiisuna aad u yaraa. Marka isbeddelka ku yimi daraaddii ayaa ay muxuu ahaa u noqday wax marka dadku ay xiiseynayaan,
dabadeedna waxay isku dayeen dadku inay wax badan ku ogaadaan dhinaca kale marka ka eegto baqasho badan baa jirtay oo qaabka xanuunka la isku qaadsiinayo haddii la arko qof yar qufacayo kale in la yiraahdo qofka muxuu hay xanuunkiisa u qabaa marka waxa keenayay actually astaabaha ama siyaabaha ayaa ugu muhiimsana inuu cusba oo dadku baqanayeen oo ay ka baqanayeen siduu xanuunku yahay iyo weliba warbixinihii la helay haddaad xasuusato bilowgii xanuunku markuu bilaabmay warbixinaha la helay waxaa ka mid ahaa in dadka xanuunka ee ku dhaca ay dhimanayaan in muxuu ahay sawiro lasoo dhigay baraha bulshada boqolaal qof oo tallaagada ku jira oo qaarkood dhulkaba daadsan yihiin isbitaalaadka in la xidhay xanuunku siduu u baahayay caalamka kolba marka iyo baraha bulshada marka laga tago tifiyada ama muqbaahiyaasha caalamka ugu caansan oo kale inay aada u baahinayeen xanuunka warbixintiisa oo ahaa xanuunada kaga jira headline-ka ama halka ugu sarreysa warbixinta ugu horreysa warbixinta kolba kasoo cusboonaata xanuunka inta u dhimata inta uu ku dhaco iyo waxyaabaha lamidka marka taasina waxay keentay warwar badan inay dadka ku abuurto oo ku saabsan dhibaatada uu ku yeelan karo xanuunka iyo qaabka u fududaan karo xanuunka inuu faafo waa hagaag daawadayaal halka aad nagala socotaan waa barnaamijka caafimaadka ee telefishinka saab t v waxaan furi doonaa khadka taleefanka oo dadweynuhu ay halkani si toosa doctorka su-aal u soo weydiin doonaan haddii la yidhaahdo macluumaadyada la xidhiidha xanuunka covid 19 marka haddii ay cid hadda khadka ku jirto halow asalaamu calaykum waan ka xumahay inaan ismaqli weyno daawadahaasi haddii aan ku sii socdo saameynta uu leeyahay xanuunka covid 19 marka ay noqoto cambaaraynta xanuunkaasi loo jeedinayo iyo sida ay ugu faaftay guud ahaan adduunka bal haddii dhanka whatsapp-ka ay daawadayaasha ku jiraan iyaga la hadlo asalaamu calaykum hallow waan ka xumahay in daawadahaasi dhanka whatsapp-ka ay u suurtoobi weyday inuu toos isaguna noola hadlo marka bal saameynta ama uu ku leeyahay cambaaraynta xanuunkaasi la cambaaraynaya ayaan doctor saciid mar kale weydiinayaa doctore waa maxay saameynta ay ku yeelan karto cambaarayntaasi dadweynaha oo kale ama bulshada oo kale ay u geysan karto saameynta xanuunku uu keeni karo weliba marka faquuqa ay noqoto ama cambaaraynta xanuunka markay noqoto waynu yara badbadin faahfaahin karnaa waxaynu odhan karnaa oo kale saameynta ay ku yeelatay isbitaalaadka haddii la yidhaaho tusaale ahaan oo kale saameynta isbitaalka hadii la yidhaho waxaa lagu khadka taleefanka bal daawada ayaa ku jira hallow hallow asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal ku soo dhawow telefish saab t v maxaad waa maxay su-aashaad doonaysana doctorka weydiiso waxaan weydiinayaa doctorka xanuunkan muxuu ahaa waxaan ka weydiinayaa qaybta tallaalka dacayada laga fidinayo ayaan weydiinayaa la leeyahay muxuu ahaa waxaa la leeyahay qofka isku mudaa maxaa eeday ma dhalaayo waxaasoo kale yidhaahdaan wuxuu ku keenayaa xanuuno ku hadha ama maxaa ahday dadka xanuunada qabo kale waa u dhiman karaa marka muxuu doctorku iga jawaabay taas inu iga jawaabaan doonaya magacaagii halkaad ka soo hadlayso magaca waa mustafa muuse waxaan kasoo hadlayaa holland marka waxa kale aanu ku dari lahaa mid wacyigelin oo dhinaca ah soomaalida uu soo noqonaysaa waxay samaystaan muxuu ahaa waraaqo feega kabacdina waraaqaha feega markay samaystaan ma soo maraan meelaha sharciga iyagoo xanuunkii qabay waddankii imanaya marka xanuunkii waddankii sidaasay ugu soo gudbinaya markaa bal intaana laga wacyigeliyo meelaha qaabilsantay wasaaradda caafimaadka aad la wadaagtaan waraaqaha ay sitaan marka waraaqaha dowladda ka soo baxee saxdaa iyo kuwa kale way kala duwan yihiin waayahay aad baad u mahadsan tahay mustafe oo holland nagala soo hadlayay doctore su-aasha uu ku weydiiyey mustafe oo holland ka soo hadlayay waynu u geli doonaa laakiinse bal horta saameyntii wararka ama cambaaraintaasi covid 19 oo kale haddaad sii wado
hadaan halka ku sii socono saameynta uu leeyahay wararka been abuurka ah ama cambaareynaha laga fidiyo xarunka corona waxaa ka mid ah kow shaqada isbitaalka isbitaalada waddanka ku yaala ayay saameyn adag ku yeelanaysaa oo waxaa laga yaabaa qofkii u baahan inuu isbitaalka imaado inuu iman waayo sababtoo ah wuxuu ka baqanayaa xanuunka inuu qaado saameyn kale ku yeelanaysaa isbitaalkii iyo haddii dadkii iman waayaan dhaqaalihii soo gelayna aad buu hoos ugu dhacayaa saameynta kale uu leeyahay waxaa ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka oo ka shaqeynaya isbitaalka ayaa iyaga laftooda waxaa laga yaabaa shaqadii inay sagsaagaan ama uga tagaan sababtoo ah xanuunka inay ka qaadi karaan isbitaalka gudihiisa iyo meelaha lamidka ah marka xagga isbitaalka markaan ka hadlayno caqabaxumada ku yeesho dhacayadaas oo kale kuwaasaa ka mid a waxaa ka mid a bulshada oo kale markaan eegno haddii un uu qof xanuunsado ama calaamado uu yeesho u eeg kuwa coronaviruska ama durayga oo kale waxaa laga yaabaa qofkii in la faquuqo waxaa laga yaabaa in qolkiisa loo geli waayo waxaa laga yaabaa inaan haba yaraatay wax gargaara loo fidinin inaan cuntaba loo geynin baa macquulo oo la yidhaha qofkaasi xanuunkiiba qabaa u geli mayno marka daryeelkii qofkana hoos bay u riddaa saameynta marka bulshada aan ka hadlayno guryaha weliba joogta daryeelka qofka iyo ka warhaynta qofka aada bay hoos ugu dhacdaa dabcan waxaanu sidoo kale ka hadli doonaa hadhow tole markaan barnaamijka gabagabaynayno siyaabaha hoos loogu dhigi karo faquuqa guryaha ka dhacayo oo kale saameynta kale ee uu xanuunku ku leeyahay waxaa ka mid a sidaa aan sheegnay tallaalka oo kale in laga fogaado in muxuu ahaaye tallaalkii oo kale la yidhaaho isma tallaalayno ayaa ka mid a saameynta kale ee bulshada ku leeyahay waxaa ka mid a waxyaabihii muhiimka ahaaye muxuu ahaaye bulshadu ay qabsan lahayd oo kale inay ka fogaato muhiimka nadaafada oo kale markaa meelihii iyadoo markaa isku imaatinkii aada loo hoos loogu dhigayo muxuu ahaaye oo sidii kala fogaanshihii loo baahnaa la raacaynin oo kale mararka qaarkood marka inahaasan odhan karnaa way ugu muhiimsan yihiin dhibaatooyinka uu keeni karo saameynta uu keeni karo cambaaraynta xanuunkaasi aad iyo aad COVID-19 oo kale marka bal haddii aad baynu dul istaagno su-aashii mustafe tallaalka dacayadaha laga faafinayo ee la xidhiidha xanuunka COVID-19 iyagana maxaa ka mid a dacayadaha laga faafiyo tallaalka waxay isugu jiraan dabcan qaar aan waxba ka jirin iyo muxuu ahaaye qaar tallaal kasta lagu yaqaano qaar aan waxba ka jirin baa ku jiro oo waxaa ka mid a muxuu ahaaye tallaalkan inuu madhalaysnimo keenayo oo mararka qaarkood dacayadani ma cusba dabcan tallaal kastoo adduunka soo maray gaar ahaan tallaaladii adduunka la istalaali jiray markay cusbaayeen oo kale xilliyada ay xanuunada dhacaan oo kale tallaalada la isticmaalo in lagu yareeyo saameynta iyo faafitaanka xanuunka ayaa aada looga faafin jiray waxa la odhan jiray haddii aad qaadataan madhalaysnimay keenaysaa taasi waa mid saameyno kale oo muxuu ahay lahaa dacayadahaas weliba tallaalka waxaa ka mid ahaa tallaalkani inuu qofka ku keeni karo inuu tallaalka laftiisa qaado xanuunka laftiisa qaado taasna dabcan waxba kama jiraan oo tallaalkani waa tallaal la dhufaanay oo aan qofka markaa kuba tarmi karin oo muxuu ahay xanuunkii aan keeni karin marka xanuunna ma keenayo oo taasina waxa weeyaan waxyaabaha beenta abuurka ee laga sheegay waxaa kaloo tallaalkan laga sheegaa inuu qofka kansarba ku keeni karo oo muxuu ahaye saameyn karo unugyada inuu u bedelo unug kansar ah taasna waxaba yaraatay ka jiraa ma jiraan waxyaabaha kale ee laga faafiyo xanuunka tallaalkan loo sameeyey waxaa ka mid ahaa in muxuu ahaaye ujeedooyin kale oo qarsoon loo isticmaalayo oo ah markaa in muxuu ahaaye qofka wax lagu waxyeelayo bulshadeenna waxyaabahaasaa markaa ka mid ah waxyaabaha kale een odhan karno waxbaa ka jira waxaweyaan qofka marka lagu mudo gacantu inay barareyso inuu muxuu ahaaye xumad yeelanayo waa astaamaha lagu garanayo xanuunka inuu tallaalku shaqeynayo marka qofka haddaanu gacantii bararin meeshii lagaga muday casaan noqonin dhaqdhaqaaqi yaraynin xumad yeelanin tallaalkiiba muu shaqeyn bay ka dhigantahay marka kaana waa astaamaha lagu yaqaano tallaal kasta kuwii hore jiray iyo kan cusub ee soo biirayba
inuu markaa talaal shaqeynaya yahay. Markaa kaasina waa waxyaabaha lagu yaqaano inuu talaalku waxtar leeyahay ee maaha dhibaato talaalku leeyahay. In haddaba bal imikoo kale Mustafa wuxuu sheegay in dad ka imanaya qaarada Yurub, wadamada Ingiriiska iyo Holland iyo dalalkaasi ay sameysanayaan waraaqo been abuura oo dabcan ah shaybaadho been abuura oo la sheegayo in xanuunkii COVID-19 ay ka nabad qabaan ama aanay qabin. Marka sawtaa lafteedu qayb kama aha wararka in dadku ay hadhowtoole ka baqdaan in lagu caayo in COVID-19 uu ku dhacay ama lagu cambaareeyo oo lagu faquuqo, sawo lama odhan karo waa qayb ka mid ah. Waraaqahaasina maxay keeni karaan haddii dadku waraaqo been abuura saasoo kale ay u samaystaan? Waa maxay dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karta markay noqoto faafista cudurka? Ha, dabcan way soo hoos geliyaano, si fiican bay soo hoos geliyaan. Oo markan uu qofku muxuu ahaa diidayo inuu meesha sharciga ha maro, kolay wuxuu ka cararayaa in muxuu ahaa la qabto oo karantiin la geliyo oo markaa muddo uu halkaa ku jiro. Markaa waa waxaan u fahmay uun waa fahan darrada xanuunka dadku ay ka qabaan oo kale. Markaa fahan la'aanta xanuunka ayuu ka qayb yahay. Oo qofku wuxuu isleeyahay haddii lagu qabto adigoo COVID oo kale positive ah, in muxuu ahaa meel lagugu xidhi doono xabsiyo oo kale, cuntada lagu diidi doono, ama muddo dheer bila gaadhaysa in meesha lagugu hayn doono, iyadoo markaa qofka muxuu ahaa meel xabsiyo kale lagu ridi karo, lagu ridi doono iyo waxyaabo lamid ah. Markaa baqasho ay baqanayaan ayay dadku ka samaysanayaan muxuu ahaa waraaqo been abuura. Haddaan u imaado, waa maxay dhibaatada ay keeni karto waraaqaha been abuurka ah ee ay dadku samaysanayaan? Marka iyagiyo goobaha aan sharciga ahayn ee dadku soo marayaan, muxuu ahaa iyagoo xanuunkiiba qaba haday doonaan oon is-ogeyn. Dhibaatooyinka keeni karta waxaa ka mid ah in noocyada kala duwan ee adduunka laga soo sheegayo xanuunka in si fudud dhulkeena kusoo gaadho ayaa markaa ka mid ah dhibaatooyinka uu keeni karo. Markaa waxaan ku wacyigelin lahayn dadka inay markaa Ilaahay ka baqaan oo dhibaatooyinka muxuu ahaayey ay dadka u keenayaan iyaga oo iyagu muxuu ahaayey ka baqanaya waxyaabaha aan soo sheegnay inay dadka dhibaato u keenaan. Oo weliba dadka dhibaatada u keenayaan, hadhow qofku markuu qurbaha kasoo noqdo wuxuu dhexgeli doonaa dadkoodii, weliba gaar ahaan waxaa aada ugu sii nugul dadka waaweyn oo dadku aalaa markay in badan kala maqnaadaan waxay jeclaadaan inay is arkaan oo markaa meelo laysku arko oo markaa guriga dhexdeeda laysku soo ururo. Markaa qofka laftiisu, dadkii weynaa iyo dadkii yaryaraa iyo intii nugleyd, dadkii macaanka lahaa, kuwii dhiikarka lahaa, kuwii xanuunada difaaca jirka hoos u dhiga lahaa oo dhan buu markaa u nugleynayaa, oo qoyskiisiiya, oo jaarkiisiiya, oo markaa dadkiisiiya. Markaa qofku inuu qofkaasna aada uga taxadaro dhibaatada uu keeni karo oo ah markaa inuu qofku muxuu aakhiradiisa u baqdo, Ilaahay inuu ka baqo, oo aanu dadka faa'iido darro actually u keenin ama dhibaato u keenin, isagoo isla waxtar isagu naftiisa u keen. Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barnaamijka caafimaadka oo ku saabsan xanuunka COVID-19, cambaaraynta xanuunkaasi iyo cawaaqib xumada ka dhalan kara ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo stigma iyo consequences-ka xanuunka COVID-19. Barnaamijka waxaa iigu martiyay Dr. Saciid Maxamed oo isagu igala qayb qaadanayay barnaamijka caafimaadka ee aanu kaga hadlayno mowduuca xanuunkaasi. Sida gadaal idinka muuqata, waxaasi waxa weeye waa sawirkii ama fayraska koronaha uu lahaa. Markaa doktorka waxaan weydiinayaa takoorka iyo wararka been abuurka ahi waxa ay sababi karaan haddii iminka dadku ay qarsadaan xanuunkii iyagoo ka baqanaya inay ka nabad galaan cambaarayn hadhow tole lagu cambaareeyo oo la idhaahdo xanuunka COVID-19 baa ku dhacay iyo macluumaadyo la xidhiidha. Daawade ayaa khadka taleefanka ku jira, intaana su-aasha ku weydiin. Halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo barnaamijka caafimaadka sabtisi maaha? Ha, walaal, si toosaad ugu jirtaa. Waay walaal, waan ku dhaweeyey Axmed adiga iyo dadiga barnaamijka Axmed iyo doktorka waan salaamayaa. Waayahay, maxaad weydiinaysaa doktorka? Doktorka waxaan weydiinayaa xanuunada lagu ka astaamaha imika qof hadduu koob shaaha u cabo. Ha. Ma haddaan ka daba cabo ma ka qaadi karaa?
وحقاك واد ما هتصنت هاي قاد بدل ما هتصنت ها دا وضحها سيسواش ونسوي دي دكتورة هدي قفي وشاح عبي اوكالة حنون كي كوفيد 19 ما كقادي كرا او ما تهاي وحو قفكو كقادي كرا شاح وكالة ما لقو كلا قادة ومهيم طبعا انان ارنكا عطينو وحي كوحرانتا هاي بكيري قفكو كوعب بي ميالا نديفية مسا شاح لفتيسي ان اسقون لا نديفين بو قفكو عبي هدي اي سؤاشو تهي اسقو قفكي كلا شاه عبي ايان كوبكي كو عبي ان كلا عبي هدي اي تهي ها وا لو كلا قادي كرا وحانا في عن ان سيده ان برامجكي هوراي او كوبخاي وعي جلينتا حنونكا كلا فوغان شو ان لا سميهو ويل كا لا وداغيو ان مخو هايت سو حنونكا ان لا ميرو ويلكا qofka marku wax ku cuno hadii uu xanuun ka qabay in la nadiifiyo si fiican loo meeydo oo qofka kale markaa uu ku cabi kara laakiin laba qof oo iyadoo aan la meeydin muxuu ahaayay koobka waa lagu kala qaadi kara waa hagaag aad baad u mahadsantahay doktore marka ma la oran kara hadii daawadaha su'aashiisa aan si tax raaco kale in ay la mid tahay shaaho kaliya ma aha ee xitaa cuntooyinka kale iyo weelka la wada adeegsaday iyo kuwaas oo kale waa laga kala qaadi karaa bal daawadahaasna aan fursad siiyo maadaama dhanka WhatsApp-ka uu ku jiraa assalaamu alaykum hello ah alaykum assalaam walaal barnaamij ah walaal si toos ah ugu jirtaa ah walaal maxaad weydiinaysaa doktorka doktorka waxa weydiinaya walaal COVID-19 ma lagu kala qadayaa qofka dareere ka yimid jirkiisa aad u qaabso waa dareere ama qof jirkiisa dareere ka yimid oo kale ayuu na weydiinayaa daawadahaasina ma lagu kala qaadi kara intaynan su'aashii hore aanan ku weydiin bal hadda su'aasha doktorka jawaabta xanuunka horta waxa lagu kala qaadi kara si ay qof kasta uu fahmo xanuunka waxa lagu kala qaadi kara kow qofkii oo muxuu ahaayay qofka ku hindhisa ama qufac ama hadal oo markaa ay andhufi soo raacayso saddexdaas siyaabood ba xanuunka lagu kala qaadi karaa marka wax kasto waxa la yiraahdaa xanuunka waxa laga heli kara maanta candhuufta sida la sheegayo cusub maanta waxa ku soo biiray qofka saxaradiisana waa laga heli kara marka wixii candhuufta iyo saxarada ku saabsan un been imiko ognahay inkastoo la sheegayo maalmo dhexe duri dhiiga laakiin wali warbixin ku filan oon oran karno dhiigana waa laga heli karaa ma jiro labadaa shay un baa muhiim ah maanta marka qofka dhididkiisa maya laguma kala qaadi karo waa hagaag khadka taleefanka alo asalaamu calaykum Hello? Hello? Waan ka xumahay in daawadahaas aan ismaqli weynay. Marka tii raashinka oo kale hadaynu nimaando iyadana waa oo cuntadii weelkii iyo wixii la wada isticmaalay oo kale taa dareeruhun bay ayun bay labaab noqonaysaa soo lama oran karo. Dabcan oo weliba Axmed oo su'aashaas waxay ku soo dhacaysaa meelaha bulshadu ay ka cuntaysa ee hoteelada iyo meelaha laga shaaheeyo iyo meelaha muxuu ahaay maqaaxiyaha shaaha lagu cabay iyo lagu cunteeyo inay taxadar gaar ah sameeyaan oo hadii waxyaabaha marka talada dambe ku darayna waxa ka mid ah si fiican in loo kala fogaado iyagoo dadka aan muxuu ahaay maqaaxida laga xireynin inay laba mitir isku jirsadaan cuntada qofku meesha alaabka alaabta wax ku cuno iyo weelka wax ku cunana in si fiican loo nadiifiyo ayaa ka mid ah waxyaabaha marka ha waa lagu kala qaadi karaa weelka cuntada shaaha waayo candhuufe la xidhiidha waa lagu kala qaadi karaa in waa hagaag doktore hadii dadku ay qarsadaan xanuunka COVID-19 hello salaamu calaykum waan ka xumahay daawadaha kalena in khadka taleefanka uu suurtoob waayay waxaan xasuusinayaa daawadayaasha barnaamijka inay ka fogaadaan shaashada oo ay gala socdaan khadka taleefanka inta aan la hadlayo aan kala hadlayo khadka taleefanka hadii kale waxaa dhacaysa in aynu ismaqli weyno jaanisida
الدكتور كدون سنة سؤال كسر وديسانا هاي هالكاس كل مان مركا هدي دت قاي قصدان حنون ككفر سجال يتبن وسؤال شان دوني إن الدكتور كويدية يجوا كعب سقبا إن لجو عم باريو أما لجو دباتيو لجو فقوق لجو تكارا عذر كي كفر سجال يتبن أما حنون كي كفر سجال يتبن يجوا هذيك سنة سو نفوه وكلية إذا خطر جليان ما هي حتى دتك كلنا خطر مجلين يان إلا واحد دون الله هين أديك عافيمات سياي داوين ودونتان ما دام حنون كل جهة لي يجو تاك عبس قبل نفتو دينا خطر سو مجلين كران بلشدي كلنا سو خطر مجلين كران طبعا سؤال صحيح هذا سؤال أدو في عن طبعا هدي قوة دبتوه إنك كي إيمان كرف فقوق دتك حنون كقبل وهايو وهدي وقفك لغو فقوق waxay khatar keenaysa in uu ilaashado isaguna uu yiraahdo xanuunki qarsado waxaanay Soomaalidu yiraahdo waxaad qarsataa way ku qarsadaan isaga qofka dhibaato u leedahay bulshadana dhibaato ku leedahay qofka dhibaato u leedahayo markuu sahlan yahay haduu warbixinta soo sheego waxa laga yaabaa in lala taliyo waxa laga yaabaa warbixin ku saabsan xanuunka la siiyo astaamaha marka haduu astaamaha qaar arko siyaabaha uu isku ilaalinayo sidoo isku ilaalinayo isagu sidoo dadka uga ilaalinayo marka waxa meesha ku lameysa horta isaga ay si gaar ah ugu nuglaanaya laba qofka hadii xanuunkiisa uu ka sii darana waxa laga yaabaa inaannu horo u helin muxuu hayaa cadaas way warbixin hayaagsan mahayo haddii dhinaca kale ka eegno qofkan wuxuu khatar ku yahay bulshadii oo wuxuu la saaxiibayaa wuxuu la soconayaa wuxuu la cunayaa wuxuu la joogayaa guriga qof macaan leh mid dhiikar leh mid xanuuno difaaca jirka hoos u dhiga leh mid markaa wuxuu qofku la rafiiqayaa u sahlan xanuunka inuu qaado qof weyn qof yar gabadh uur leh ayuu qofku markaa qofka haddaan xanuunka lagu ogeyn dabcan bulshadu intaa dhex qaadayaa markaa dhinac kale markaan ka eegno wuxuu fududeynayaa in xanuunku si fudud ugu faafo bulshada dhexdeeda isagoo keenaya faafitaanka xanuunku inuu noqdo mid aad u sahlan bulshada xanuunka ka cabanaysaana inay badato ayuu ka qayb qaadanayaa marka qofku inuu qarsada waxay ku tahay khatar naftiisa sidoo kale waxay khatar ku tahay bulshada ayay khatar ku tahay maadaama xanuunku si fudud oo u faafi karo oo marka muxuu hay bulshada oo dhan uu u wada gaari karo qof fayow iyo mid hore u xanuunsanayay labadaba in waa hagaag doktore bal su'aalaha dhanka WhatsApp kale inaga soo weydiiyeen hadii aynu mid iyo laba soo qabanno Adna Cabdullaahi waxay leedahay doktore waxa jira in warar sheegaya in hadii qofka uu xanuunka COVID 19 uu ku dhaco uu qofkaasi geeriyoonayo marka maxaa ka jira in hadii qofka uu xanuunkaasi ku dhaco COVID 19 in qofku dhimanayo aad baa maasanta muni dabcan xaqiiqdu waxay tahay qofka markuu xanuunku ku dhaco waxa loo kala saaraa dadka saddex qaybood boqolkiiba 80 dadka xanuunka uu ku dhaco wuxuu noqdaa xanuun sahlan boqolkiiba 15 wuxuu noqdaa oksijiin buu u baahdaa in lagu rakibo boqolkiiba 5 mishiinka qofka u neefsada ay u baahdaan halka waxaan ka fahmi karnaa in inta badan dadka xanuunka ku dhaca ay noqdaan xanuun sahlan oo xumad iyo damqasho jirka oo dhanaya iyo ayuu qofku la yimaadaa marka waa badana dadka sida u badan yihiin xanuunku wuxuu noqdaa nooc sahlan dadka qaar marka laga reebo gaar ahaan dadka macaanka leh kuwa dhiikarka leh kuwa kansarada leh kuwa difaaca jirkoogu hooseeyo kuwa nafaqadarada leh dadka waaweyn ee gaar ahaan weliba 60 jirka ka weyn dadkaasa si gaar ah ugu sii nugul in xanuunka nooc daran noqdo marka warbixinta ah qof kasta oo xanuunka uu ku dhaca inuu geeriyoonayo haba yaraatee sal iyo raatoona malay axmedow in waa hagaag waxaan ka warramaynay dhibaatooyinka cawaaqib ka dhalan kara wararka been abuurka ah ama sal iyo raadka toona lahayn ee lagu faafiyo baraha bulshada iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan marka
sidee baa loogu hortagi karaa ama aan u baajin karnaa in warar ku tirkuteena waxyaabo aan jirin lagu baahiyo baraha bulshada oo laga faafiyo xanuunka COVID 19 oo maxay talaabooyinka aan qaadi karno si aan u baajin talaabooyinka muhiimka ah aan qaadi karno si aan u yareyno propagandada ama wararka been abuurka ah ee laga faafiyo COVID يشيغي خط كتلفن كل وجه ردك السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته السلام عليكم وعليكم السلام وكم أغلامي مغشا ستو ساد وجه تبرنامج كي عافي ماتك واروان كتير أغودي واي هي مقاعي قوي سعيد محان علي واي هي سعيد محاد ويديني سا دكتوركا وحان دكتوركا ويديني محال مقرطة على مدى كورونا فيرسة واي هي على مدى حنون كان يولي هي آه واي واد ما عطسنت هاي هل كنت كسؤال ليسا كحو ما هاي انك استوعي انو قبل قبل دول مريضو انو حتى انا هديات شرحات دي سي وضطو ما دامو داوضها سي وكيف هاي دي استبرنامج استعمها اولي هاي COVID-19 حتى انو دحقل انو واي وحكام اذا انو قفكو حمد ياشو وحكام اذا چركوردان انو دال ياشو قفكو طمقشة چركوردان انو ياشو waxa kamida naqasku inuu qabto waxa kamida astaamaha qofku inuu matag iyo shuban bayeesho inta badan waxa la sheegaya inaanu qofku wax calaamada ah oo lagu garto astaamaha iyo calaamadaan wax calaamada wax calaamadaba aanu yeelanayn ayaa inta badan la sheegaya marka hadduu qofku calaamada yeesho intaas ugu badan waxaan ugu muhiimsan naqaska qofka qabanaya xumada iyo daalka jirkoodan adigu calaamadihi dureega oo kale ayaa la oranaya calaamadaha ugu muhiimsan ee qofka lagu arki karo weeyaan in waa hagaag marka macluumaad sax ah in dadka la wadaago ku saabsan khatarta xanuunku leeyahay iyadoo la adeegsanayo kalmado wanaagsan oo wax dhisaya oo aan haba yaraatee dadka ka sisinayn ama aan dareenkooga damqayn ama xanuunkii si xun inay uga fikiraan aan u muujinin sawida lafteedu kamid ma aha waxyaabaha lagu baajin karo طبعا waxyaabaha lagu baajin karo ayaan wadnay kutirkuteenkan been abuurka laga sameeyay xanuunka koronaha waxaan oran karnaa koow horta in la abuuro beejaj rasmi ah oo bixinaya warbixin run ah oo ku saabsan xanuunka coronaviruska ama COVID-19 ka beejajka rasmiga waxa laga kaashan karaa ururka caafimaadka adduunka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland oo kale ee wasaaradaha caafimaadka wadamada jaarka oo kale inay beejis rasmi ah oo bulshada ugu soo gudbinayaan xaqiiqda xanuunka inay sameeyaan kaas waa mid laba erbixnaha la isticmaalay Axmed oo sidaa carabka ku dhufatay in laga dhigo erbixin muxuu ahaayay aan muxuu ahaayay dadka fogeynayn ama warbixin been abuureynin in laga fogaado xanuunka in lagu tilmaamo gobol gaar ah degmo gaar ah muxuu ahaayay qabiil gaar ah xaafad gaar ah waxyaabaha noocaas in aad looga fogaado wadan gaar ah in xanuunka lagu sheego ayaa kamid ah waxyaabaha lagu yareyn karo warbixinta qaldan ee xanuunka laga bixinayo waxa kamid ah waxyaabaha lagu yareyn karo in wacyigelinta xanuunka coronavirus ka joogta laga dhigo oo ah xanuunku muxuu yahay siyaabaha lagu kala qaadi karo astaamaha xanuunka iyo sida xanuunka looga hortagi karo warbixin noocaas in la joogteeyo haday tahay wasaaradda caafimaadka iyo haday tahay muqbahiyasha ka jira wadanka iyo haday tahay xarumaha kale ee caafimaad ku shaqeeya sida isbitaalada private-ka iyo kuwa public-ka labadaba inay faafiyaan warbixin rasmi ah oo ku saabsan xanuunka oo marka haba yaraatee aan ku jirin waxyaabaha aan muxuu ahaayay xanuunka dacaydaha laga fidiyo waxyaabaha kale ee lagu ilaalin karo fuquuqa in lagu yareeyo waxaa ka mid ah in qoysaska si gaar qofku xanuunka uu ku dhaco in si gaara loola taliyo oo maxaa ahaay loo sameeyo xanuunku wuxuu yahay astaamaha iyo sida lagu kala qaadi karo xanuunka marka qofka qaaday iyo qoyskiisa labadaba in lala wadaago si marka ay u yareyso fuquuqa xanuunka waxyaabaha marka aan isticmaali karno waxaa ka mid ah in masaajidada oo kale aynu kaga hadalno aynu maxaa culimada diinta aynu la kaashano
inagoo warbixinta marka xanuunka masaajidada gudaheeda ku gudbinayna maadaama dadku aad masaajidka ugu xidhan yihiin. Dr. Saciid, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Yuusuf Axmed oo jooga magaalada Togwa Jaale wuxuu leeyahay dadka dibadaha ka yimaada ama soo dega ee waddanka dhoof ku yimi, miyaanay dadkaasi loodhan karin waa kuwa ugu badan ee xanuunka COVID-19 bulshada ku dhex faafinaya? Marka waxay u muuqataa in Yuusuf waa aaminsan yahay fikradda ah in dadka dibadaha ka yimaada xanuunkani ay wataan oo kale, taas lafteedu ma saxba? Maxaad se kula talinahay dadka sida Yuusuf oo kale aaminsan? Dabcan Yuusuf wuxuu u fikirayaa waxyaabahan imika ka hadlaynay ee ah inaynan xanuunka ku dhejin dad gaara, inaynan xanuun ku dhejin marka gruub gaara, inaynan xanuunka marka ku dhejin dal gaara, xaafad gaara, deegaan gaara, degmo gaara, inaynan xanuun ku dhejin. Taa lafteedu wuxuu ka mid noqonayaa muxuu ahaa fikirkan Yuusuf. Waxyaabaha marka faquuqa ay dadku ka aaminsan yihiin ma aha qof kastoo dibadda ka yimaada ama waddanka dibaddiisa ka yimaada ma qabo xanuunka. Waxaan ognahay in qof kastoo dibadda ka yimaada waraaq caafimaad oo ku saabsan badqabkiisa xanuunka coronavirus ama COVID-19 inuu marka waddanka kusoo galo. Marka muhiimadda waxa weeyaan in marka aynu hubsanno qofka warqaddu sita inay sax tahay, macnuhu maaha qof kastoo ka imaada halkaa inuu xanuunka sido ama uu xanuunka ka cabanayo maaha. Marka waxaan kula talin lahaa dadku warbixinta bixinayaan inay hubsadaan, qofsiima halbaa la siistaaba leedhi. Marka warbixinta qofku uu bixinayo waxa uu sheegayo, hadday tahay bartiisa gaarka iyo hadday tahay baraha bulshada labadaba dadku wada isticmaalayaan, inuu aada uga taxadaro wuxuu qofku bixinayo. Waayo warbixinta qaldan dhulka way fasahaadin kartaa ama waxyeelay keeni kartaa. Marka intaasaan usoo jeedin lahaa qof. Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Saciid. Waxaanu ku sii saqaynaa gunti iyo gabagabadii barnaamijka Caawa, balse inta aynaan ka bixin, bal haddii aad si guud u soo koobto talada guud ee aad raacinayso waxyaabaha cambaaraynta xanuunkaas ama istigmaha iyo cawaaqibta ka dhalan karta ama consequenceska afka qalaad waxa lagu yidhaahdo ee uu yeelan karo haddii aad soo si guud aad soo koobto, doctor adigoo raalliya. Haddaan soo koobno talooyinka guud aan siin karno, waxaa muhiima uun qofku inaanu iska dhaadhicin xanuunkan warbixintan ku saabsan ee beenta ah. Qofku inuu hubsado meesha warbixinta kasoo baxayso, oo hadday warbixinta kasoo baxayso meelo aan ilaa aan lagu kalsoonayn in markaa qofku aanu warbixinta rumaysan. Waxaan kula talin lahayn dadku inay rumaystaan warbixinta kasoo baxaysa wasaaradda caafimaadka, ururka caafimaadka adduunka, hay-adaha inaga caawinaya ku shaqa leh warbixinta wixii kasoo cusboonaada xanuunka iyo wacyigelinta inay aad ula socdaan. Waxaan kaloo muxuu ahaayey talooyinka dadka siinaya kamid a in muxuu ahaayey aan la isku dayin waxyaaba qofku aanu hubin, sida in la cabo muxuu ahaayey waxyaabaha antisepticiska ama lagu nadiifiyo jirka, waxyaabaha guryaha lagu nadiifiyo, alkoolka, jaafeelka, waxyaabaha lamidka warbixinta inay aada isaga hubsadaan, waxsiyaabaha xanuunka lagu hortegi karo inay aada uga muxuu ahaayey taxadaraan. Waxyaabaha kalen kula talin karna waxa weeyaan qofka xanuunka qaba haddii aada la kulanto in aanad markaa ku oranin erayo uu dhibsanayo ama hadhow toole maskaxdiisa dhaawac gaadhsiin kara, ama qofku uu markaa muxuu ahaaye maskixiyan waxyeeli karta ama keeni kartaba inuu qofku xanuunka qarsado oo aanu cidna u sheegin oo isaguna sahlo inuu xanuunkii faafiyo. Marka haddaad ku caydo qofka ama ku dacayadayso cambaaraynta aada samaysay waxay keeni kartaa qofku inuu xanuunkii qarsado, waxay keeni kartaa xanuunkii inuu si fudud bulshada ugu dhex faafo, taasaa markaa khatar aad adigu qofku shaqsiyan uu samayn kara ah. Waxyaabaha kale muhiimka ah dadka kula talinna waxa weeyaan dadku inay joogteeyaan xidhashada muxuu ahaaye afsaabka ama maskaraha inay dadku joogteeyaan baan kula talin lahayn. Waxaan kula talin lahayn dadku
inay iska hubsadaan warbixinta ay gudbinayaan ay dadka u sheegayaan. Inahaasan ku soo koobi lahaa talooyinka guud ee dadka siin karno maxaa ay ku saabsan dacayada laga bixiyo xanuunka. Waa hagaag aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dr. Saciid, jazaakallah khayr saad bulshada ula wadaagtay macluumaadkaasi la xiriira. Barnaamijkani waxaad ka daawanayseen telefishinka Saab TV iyadoo fariintanina idinkaga timi Care International. Waxaanu qayb ka yahay mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageeraan UKAID iyo Unilever. Barnaamijkan haddii la idhaahdo sidii kuwii ka horreeyaad halkan telefishinka kala socoteen ayaa barnaamijyada dambe ee la xiriira wacyigelinta cudurka COVID-19 ama xanuunka COVID-19 aad ka daawan doontaan telefishin Kansab TV. Waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf oo farsamadii injineer Cabdirasaaq Saleeman. Tani intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kalaana waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Karone karone tarmaya jiro ku fidaya tabashada jirkaaga tiniyo cire haddii xumadihi ku taabto ku taabto حمده كتابته تبهو قفا لا خان كيري أديق قلل كوغو تروحو توچان نفسي كوغو ياهي سنكونا تبرتي ساقبو تلد عافي مات كايو دبور راعت المامهو أتحدي أولي قال لهو